waxaan u mahadnaqaynaa qolada khawaarijta al-shabaab ee deegaankeenna soo weerartay dadkii difaacay ee u istaagay oo ciidanku kow ay ka yihiin ciidanka deegaankeenna iyo mas'uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabka oo dhan baan u mahadnaqaynaa. intaa dabadeed anu 3 qodob baan taabanaya. qodobka koowaad waxa weeye walaalayaal nicmadan la yiraahdo nicmatul amni wax lagu tagtooma ma nabadgeliyadu waa nicamta ugu waaweyn Ilaahay addoomaha uu siiyo. ولذا صادرات با نبي الله إبراهيم مركو ربي بريي ربي اجعل هذا بلدا آمنا بو حقوه رئيسي إله مقالة كيل مقالة آمنة ونبتقلية رسول كنا روح النعمة نعمت اللي سيه ووين مركو كهل هاي وحويري ننكي قريسة يساقو النبتقلية أبريا عافمان نقبا مالنتها وحو عوني لهانا حيستا فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها الدنيا دي نروح لوصو حرية وكلوية حرى الله وردي هذه نعمة النبتقلية دي أهمية دا أيلا هاي آن طافنو قضب كاللبادين كهذا يوحوي قولادان إنو قسو حد قدبتي إن لالدقالمو ولو وجهو حكم كيدو وحويا شركي كوريا علماء أهان آن السقون معنا وان كهذا وحوي كعلماء ما دام ضدك دين الإسلام كجعنت كوهي أيننا هاي سعة إن أنا عدينا هالموقفنا عن كقاضم وحانو أركا قلادني إن الدين تبال مرين رسولكنا عليه الصلاة والسلام سعة بأقصي ورما فرق ذا الرسول كهالله أعدي إن لا تدعلمو نلوشة الدين لا تدعلم يسي كوكي الحديث كان رسولك سوق عديي علماء ذي بيننا هو إنه وذكرنا إن أسلاف فيرن رسولك عقوت المامي سفهاء الأحلام دد آذو عقل يريرين يهين وحقوت المامي إن يخرجون على حين فرقة من الناس وقت الددك وكلا تكسين هاي وإسخلاف الجرين يصوب حياة رسولك عليه الصلاة والسلام يمرقون من الدين كما يمرق سهم من الرمي دينك ويكدح بحياة بول سيد الليب كوحي اللقوقنا وقدح بحا أوكال هذا مع ذلك يقرؤون القرآن بول قرآن كيف أقرنيان هذا يجا صلاة كابدين يجا صون كابدين خرط قلادي النوع عاهد ميهين مسمعها أنا هذان صفات دورة أما مرتدين هالنقطة المامان أما إن النقطة المامنة وحانو أركاورت قلادي إنيين وقلادن على الشباب خوارج عد إنيين عيال خوارج ما فكر كتكفير كأوه الرئيس علماء الدور كود وحانو أرقنا إلهي أصار إني تاي ciidan ka hortaagan ee la dagaalamaya qolada khawaarijta ama argagixisada doorka labaad inuu inaga yahay hadaan culimadeena taana waxa lagu gaari karaa muwaafaqo in la sameeyo aayadii uu aqriyay wiilkii muallimka quraanka ku bilaabay wuxuu yiri ilaahay wa'tasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu laba dalaba isdaba yaalo midna waa amaro xariga ilaahay si wada jira oo qabsada nahyina uu daba yaalayo kala tagina baalay inaan labada isku daro bal waxa kale ee dhixda yaala hadambeeyo qolada la isla wajaho oo deegaankeena lug ayna ku yeelanin aynuna ummidowno waxaanu arkaa doorkeena inuu yahay nabiga sallallahu alayhi wasallam khawaarijta wuxuu ku sheegay hadaad salaadooda iyo salaadaada isbarbar dhigto salaadaada yeesaysa hadaad quraanka aad akhriyayso quraankaaga isbarbar dhigtan quraankaaga yeesaysa marka nimankaasi niman diin wadana ma aha niman jihaad wadana ma aha haday jihaad wadan ay ku jihaadayaan annagu muslimiin baan nahay dad muslimiin aan nahay oo mu'miniin ah oo diintooda inay ku dhaqmaan ay hore u wadaan doonaya ma muslim baa lagu jihaada hadii la jihaadayo inayna jihaad u jeedin qof kasto muslimiin u dareemaa la rabaa wax kale ay wadaan oo saqajaanima iyo amar diin iyo shaqo diin inayna ku jirin masaajidana waan ka sheegnay haddana sida hal ogaado waana sii wadayna insha Allah taala midaasna waxaan oran lahaa nimanka wadadooda waa saas waxaan dhihi lahaa innaga haddaan deegaanka Soomaalida nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi qofkii munkar arka gacantiisa ku dooriyo fa lam yastadi' fa bilisani hadaanu gacanta awoodina carabka ku dooriyo
أنا وحنا سلاي كديجان أهان شباب ومنكر دعكي وجويناوي وحنا بعنا مركا سيدا عيدا كأي دولة أي قعنت أو قادين الشعب كقيبه سكل دوار علماء اللمبروان كيهين إنه قعنت قادنا وحنانو ربعين عن تلمامو مركا كوبات علماء هان كقرآن كديجا كمدرس كإمام كخطيب أينو إسكودوبني هي موقف مدى عن موجنو أو مدني مدى دينتا هي ولا لماذا أي نفريسو عن موجنا مركا كوبات واركتدي دي كوبات تاسبا وحكا لنا إيسا وحكستو قفك علماء على قربو إن أي هرقشو طلابة إذا لباد markaan intaas samayno waxay keenaysaa amnigii aan rabnay inuu hirgalo kaasoo macnaheeda ah dawladda garab istaageedu waa waajib waddankeennii baa la soo weeraray inaan difaacno waa waajib dhiiggeenna iyo hantideenna iyo waqtigeenna inaan wada hurro waa waajib maxaa yeelay saddexda shay ay diintu ilaalisay ama shanta shay ay diintu ilaalisay shantiiba kuwani duulaan bay ku yihiin nafta duulaan bay ku yihiin diinta ilaalisay in la difaacana waajib weeye diintana ilaahay ee diinta ilaalisay duulaan bay ku yihiin in la difaacana waajib weeye maalkana diinta ilaalisay in la difaacana waajib weeye waa duulaan bay ku yihiin soo saamaha war soo saamahayn dhammaanteen saddexdaa markii la soo weeraro in la difaaco soo diintu mayna inoo sheegin saddexdiiba duulaan ma ku yihiin saddexdaa qofka duulaanka ku ah ee diintii ah caqligii ah cirdigii iyo nasabkii ah maalkii ah qofkaas waxa uu sheeganaya ee ka dambeeya diini waa maxay isagaaba intii diintu difaacaysay duulaanku waa mas'ala la yaab la weey inta markay tahay waxaan ugu markaa leeyahay intaas in la difaaco shay waajib weey markay maal tahay iyo markay muruq tahay iyo markay caqli tahay iyo markay hadal tahayba haddii aanu aan masaajid joogo oo aan maaragtay sidaa la sheegay khudbadayda waa inaan iyada ku saabsanaato baraarujintayda waa inay iyada ku saabsanaato laakiin siday sheegeen kuma filla inaan goobta la tago oo ciidanka wax loo sheego oo ciidanku iyagu inay mujaahidiin yihiin loo sheego man qutila duuna maali fahuwa shahiid kuwa shuhadada ku dhimanaya inay iyaga yihiin ciidanka in loo sheego oo halka fatawaaga culimaduna ay maalmahan imaka ay aad u bataan idaacada ay ku bataan inay ciidanku shuhada yihiin ay geesiyin yihiin oo maaragtay ilaan iyaga waa la soo weeraray waxa la nagu soo weeraray maalkeennii iyo dalkeennii bal intaynaan diinba gelin oo inaan nimankan khawaarijtoodii iyo xukunka alla saarayba aynaan gelin cid la soo weeraray ee dalkoodii lagu soo doontay ajnabi ku soo doontay waa dad kale marka inaan iska difaacno waajib diini oo ina saaran weeye markaan waxa la culimadu dadaalka ay wadeen hal laba jibaaraan goobaha hal la tago masaajida kaliya inaguma filla goobta iyo dalka la leeyahay murtadiin bay noqdeen waa in kuwa loo sheego inay murtad ahayn iyagu ay yihiin dad aan la garanaynin diinta islaamkana aan waxba ka ahayn dad khawaarija dad maaragtay in la dagaalamo ay waajib tahay in iyaga loo sheego booliskeenana loo sheegay inay yihiin iyagu shuhadada dhimanaya intaas aan ku daray assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh 12 milyan ee wadanka ku noolba jabhad iyo qax iyo rafaad iyo dib iyo xabadi waxay leedahay way soo mareen ninka maanta jecel ninka maanta doonaya inagoo soo hadgalay oo isla maanta waabad hadgasheen oo nabadgelyaad hesheen wadanka hadana doonaya inuu dab iyo dhibaato geliyo waxaan leenahay waanu taaganahay habeen iyo maalin anu aabahay waxaan dhashay soo qoriga saar 8 kale iraasi faysta barigi la dagaalamay jiray dawladii dharkida marka waxa weeyaan wadanka dadka ku nooli waa dad wada geesiyaala oo wada kartile oo geeska Afrika laga wada yaqaano dad iska celinaya weeyaan dugaaga maanta soo weeraray marka loo jabi maayo culimadana waxaan leeyahay walaalayaal dhexdeena aynu midowno midnima wax lagu taraa wuxuu yiri xaajaadana afqalooco ilkuuba wada jirkay hilbahaada ku goostaana haday inaba meel ku taal arax ma feentaane aboorkuba aleyl ku dhisaa aqalo waaweyn dadku haday midoobaan wax walba oo soo wajaha hadii dhaqaale la guri dhaqaalaha ugu badan bay keenan hadii balaa ay ka hortagayaan
si adag oo culus bay uga hortagaan anugu waxaan leeyahay culimaduna ha midowdo dadkeenii hore Soomaalidu waxay odhan jireen hadday caamo culowdo culuma u dawaa marka waxaan leeyahay maanta oo kale dhamaanteen inaynu iswada waafaqnayno israacno ayaa loo baahan yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh qodobka koobaad waxa weeye walaalayaal nimankan in aan la dagaalano waa isku waafaqsannahay waxaan aaminsanahay sida aan la dagaalano afkaarta hal nin walba ra'yigiisa cabiro laakiin in aan la dagaalano waan isku waafaqsannahay waxaan la dagaalamaynaa naf ahaan iyo maal ahaan fikirka takfiiriga waa fikir aad u saameyn badan hadduu ina soo galana aan la inaga dhex saari karin fikirkaasina wuxuu ku soo dhex dhuuman karaa baan aanu leeyahay mabda'a diiniga ee culimada waxaan leeyahay fikirka toosh aan ku shidno oo madaarista aan ka ilaalino in uu fikirkaasi soo dhex galo oo mudarrisiinta masaajidda jooga aan indho dheer u yeelano inuu fikirkaasi soo dhex galo meel aynan ogeyn ayuu inagaga iman karaa waxaan leeyahay fikirka aan la dagaalano oo culimadu cilmiga iyo diinta la baranayo iyaga aqoon u leh dadka wax baraya indho dheer aan u yeelano horta nimankan aan ishayno ma aha culimo ma aha waa xawayaan ilaahay nabiga sheegay inay diinta ka baxsan yihiin nabigu wuxuu ku tilmaamay inay maariqin yihiin muruq yacnaa waxa weeyaan waa wax diinta ka baxay weeyaan yamruquuna min ad-diin kama yamruqu sahmu min ar-ramyati hortaas waa qodob tilmaamaha kale uu nabigu ka bixiyay anuu ma maleynaya cid kale oo maanta adduunka ku nool oo aan tilmaamahaas shabaab ahayn inay jiraan khawaarijta markii la tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay kilaabu naar buu ku tilmaamay waa aydeed naarta gelaysa baa layidhi cibaarooyinka uu cabiray nabigu calayhi salaatu wasalaam ee uu ku sheegay waxaa ka mida kilaabu naar waxaa ka mida ay naarta gelaya maxaad u malaynaa khayr laga sugi waxaa ka mida inay yihiin sharul khalqi wal khaliiqa makhluuqa ilaahay bini aadam iyo xayawaan iyo wax kasta oo ilaahay abuuray iyaga ugu shar badan waxaa kale oo lagu tilmaamay oo la sheegay kolka la laayay inay yihiin amwaada cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa taala yacnaha taxta adiimi samaa wax ku dhinta inay yihiin kuwii ugu shar badnaa tilmaamahooda horta waa kuwa iyo kuwa la midka la dagaalankooda waxaa jiray xadiisku culimadu way wada garanaysaa tuuba liman qatalahum aw qataluhu waxaa geed janna iska leh oo ilaahay uu ka raali noqonaya cidda ay iyagu dilaan isagoo la dagaalamaya ruuxii ku dhinta waa sida wiilasheena geesiyaasha ee liu booliska oo kale kolkay ku shahiidaan tuuba baa u taala ciddii iyaga dishana tuuba baa u taala kay dilaanna tuuba baa u taala tuuba liman qatalahum aw qataluhu horta waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan inay yacnaha ehlu janno yihiin dadka laynayaay oo iyagana lagu janno tagi kay dilaanna uu janno tagayo waxaa ka mida inay yihiin waxa yacnaha muxuu ahaa maariqiin ah oo sayid cali bay u garaabi waayeen cuthmaan bay u garaabi waayeen camar bin caas bay u garaabi waayeen asxaabtii waaweyneed ee naga cilmi badneed ee naga sharaf badneed ee nabi maxamed la soo shaqaysay ay u garaabi waayeen ma waxaad u malayn inay mustafa iyo sheekh axmed iyo sheekh axmed u garaabayaan iyo culimadeena uma garaabayaan umana naxayaan marka waxa weeyaan nimankaas horta in waxa uu tilmaamay sida loo leynayo ee loola dagaalamayo waxaan waa in loola dagaalamo qatl caadi wa thamuud